waxaa maanta magaalada Gibiley caasimadda gobolka lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu daafurayo ololaha qaran ee talaalka COVID-19 oo maanta si rasmi ah uga bilaabmay magaalada Gibiley caasimadda gobolka waxana talaalkaasi saaka qaatay suduuca caafimaadka iyo qaar ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee gobolka Gibiley waxana munaasabada lagu daafuray ka soo qayb galay agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Gibiley Dr. Naciima Yuusuf Cilmi iyo sidoo kale Caasha Cabdi Cali madaxa xanaanada laxafada Laagbarako iyo sidoo kale agaasimaha maamulka iyo maaliyadda isbitaalkaas Khadar Maxamed Xasan iyo sidoo kale istuwaa caafimaadka Dr. Maxamed Askar tan waxayna dhammaan mas-uuliyiintaasi ugu baaqeen bulshada inay qaataan talaalkani isla markaasina aan wax cabsi laga qabin isla markaasina uu yahay talaal lagu kalsoon yahay ugu horreyn waxa halkaasi ka hadashay Dr. Naciima Yuusuf Cilmi oo faahfaahisay daafurka xafladani aad bay maanta farxad noogu tahay inaan halkan lagu daafuro talaalkii COVID-19 isbitaalka Gibiley kaasi oo si rasmi ah uga bilaabmay dhammaan gobolka Gibiley degmooyinkiisaba waxaan ku talinayaa in dhammaan shaqaalaha caafimaadku ay ka faa'iideystaan fursadaasi iyo cid walba chance u heshay inay qaadataba soo kale waxa halkaasi ka hadashay Caasha Cabdi Cali madaxa MCH-ka xaafadda Laagbarako maanta waxa farxadna waa annagoo ku daahfurayna halkan talaalkii COVID-19 siga awgeed waxaan ku boorinayaa shaqaalaha iyo dhammaan maaragta dadka ku nool gobolka inay si fiican u qaataan siiba dadka jooga goobaha caafimaadka iyo sidoo kale Khadar Maxamed Xasan labaad waxaan aad iyo aad maanta taariikhdu haystay laatiga bisha la soo gaaray talaalkii COVID-19 oo aan ka bilaabanay isbitaalka weynaha waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta uu ka bilaabmo gobolkii Gibiley isagoo si habsami u socda laguna bilaabay shaqaalaha isbitaalka waxaan jecelahay dhammaan inaan shaqaalaha caafimaadka iyo cid kastoo ka qayb qaadana sabab aan ugu burigeliyo in talaalkaasi yahay talaal muhiima oo aan wax cabsiya laga qabin wax cabsiya uuna lahayn sidaan ogahay gabadhina halkaas ka alii suduuca caafimaadka gobolka Dr. Maxamed Askar salaan kadib maanta halkan waxaan ku daahfurnaa talaalkii COVID-19 oo ka bilaabmay gobolka Gibiley dhammaan waxaanu ku wargelinaynaa cidda frontline hawshan loogu talagalay waxa weeyaan in la talaala waxa ugu horeeya frontline-ka ku jira waa shaqaalaha caafimaadka iyo macalimiinta iyo ciidamada kala duwan ee booliiska iyo asluubta iyo dowladaha hoose iyo shaqaalaha kastamada iyo immigration-ka marka waxaanu ku wargelinaa dhammaan gobolka inay ka faa'iideystaan talaalka oo cidda loogu talagalay gaar ahaan waxa ugu horeeya kuwa ka shaqeeya xarumaha caafimaadka ee shaqaalaha caafimaadka oo ku jira iyagu halista ugu badan ee qof kastoo xanuunsanaya oo imanaya marka waxaan kula dardaarmaynaa shaqaalaha caafimaadka inay ka faa'iideystaan talaalka oo waqti kooban soconaya muddo 10 cisha ah maanta bilaabmay maanta 28 bisha Maarj 2021 marka dhammaan waxaan shaqaalaha caafimaadka ku leeyahay inay ka faa'iideystaan maadaama Ilaahay maanta nasiib inoo siiyey inuu inoo yimid talaalkii COVID-19 oo bulshada aan wada gaarin bulshada waxaanu ku wargelinaynaa inuu wada gaarin laakiin wasaaraddu istaraatiijiyada ay dejisay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay priority-ga dadka khatarta ugu jira ee inta badan la kulmaya qof xanuunsanaya ay ugu talagashay talaalkan ugu horreeyaan shaqaalaha caafimaadku macalimiin way la xajiyay telefishinka qaranka Gibiley.